dagaal xooggan oo saaka mar kale ciidamada somalilan iyo weliba ciidamo kale oo gurmad a uu usocday magaalada laasxaanood ku dhexmaray dulaedka magaaladaasi laasxaanood aagga lagu magacaabo maraaga ciidamadaasi iyo weliba faahfaahino ku aadnay anigi doona iyo qaabka ay somalilan ay guud ahaan dagaalkaasi ugu qaaday ciidamadaasi u socday

waxaana halkaasi ka dhacay khasaareaada u ballaaran oo labada dhinac kala gaaray inkasta oo canfartu ay ka qaxday agagii xuduudka ee canfarta iyo soomaalida waxaana ciidamada lew bolisku ay sheegeen in magaalooyinkii canfarta ee kulaalayay dhanka xadka soomaalida iyo canfartu ay haawanayaan balse ciidamada lew bolisku aanay xilligan amar uhaysanin inay galaan magaalooyinka canfarta iyo madaxweynaha deegaanka canfarta oo la sheegay in uu deegaankaasi ka baxay qodobadaas iyo qodobo kaleo faafaasanayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiib soo dhawaada aan ku bilownay wararka naga soo gaadaya magaada laascaanood eo xarunta gobolka sool waxay sheegayaan in saaka mar kale uu dagaal aada u culus ka dhacay duleedka magaaladaasi laas caanood islamarkaana ciidamo tikhnika ah oo ku socday gudaha magaaladaasi laas caanood islamarkaana gurmud u ahaa ciidamada huwanta ah ee magaaladaasi laas caanood ka dagaalamaya ay isfara saareen ciidamada somalilan oo kusugnaa duuleedka magaaladaasi laascaanood aaga maraaga iyo diyaaradda ayaa la sheegay inay ciidamadaasi isku fara saareen islamarkaana ah ciidamadii u socday magaalada laascaanood ay hareereeyeen ciidamada somalilan dagaal kadibna ay ciidamada somalilan sheegeen inay gacanta ku dhigeen hubkii iyo gaadiidkii ay wateen ciidamadaasi oo gurmad u ahaa kuwa ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi ilaas caanood haddaba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaabka ay waxu dhaceen iyo weliba sida ciidamadaasi ay isku arkeen ciidamada somalilan waxaay wararka qaar tilmaamayan in ciidamadaasi ay ka dhumeen wadadii ay ku socdeen ee ahayd in ay koonfurta magaalada ay kasoo galaan

hubka iyo weliba saanadda ciidamada somalilan ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen guud ahaanba raggaasi iyo gaadiidkii ay wateenba ciidamada somalilan ayaa maalmahanba waxay sameynayeen howlgalla qorsheysan oo ay ku doonayeen magaalada laascaanood ay ku godoomiyaan si ay ugu diidaan kooxaha ku sugan gudaha magaaladaasi laascaanood inuu gaadho wax gurmada gurmadya kala duwan ayaana meelo kala duwan kasoo baxay saacadihii lasoo dhaafay iyo weliba maalmihii lasoo dhaafay kadib dagaalkii cuslaa ee ka dhacay dowleedka magaaladaasi laascaanood waxaana gurmadyadaasi la, la, si si la sheegay in haatan ay wadada u taagan yihiin ciidamada somalilan oo guuta guuta u socday islamarkaanaah mararka qaar xitaa la sheegay in ay ciidamo yar ku soconayaan oo ay warr iyo weliba rasaas huweynayaan ciidamada kala duwan ee doonaya inay soo galaan gudaha magaaladaasi laascaanood qaar way la dagaalamayaan oo sidaas ayy ku gudbayaan qaarna waa ay usoo gacan galayaan sida kuwa saaka oo kale lagu qabtay duleedka magaaladaasi laascaanood dagaal aada u xoog badanayaana kadhacay <muchas> aaga maraaga iyo weliba diyaarada oo ciidamada somalilan ay ku suganyihiin sikasto xaaladahata magaalada laasaanood muuqata magaalo haatan gashay xaalad dagaal oo aad u daran waxaana qaar kamid ah wadamada dunida iyo weliba dadka falanqeya siyaasada soomaaliya ay uga digeen in magaalada laascaanood ay noqon karayso magaalo kale oo ay kadhici karayaan dagaalo aad u adag oo taariikhda geli karaya hadii aanan xiligan laga hortegin waxyaabaha magaaladaasi laascaanood ka dhacay

gaar ahaana kuwo uqaabilsan dhanka walxaha qarxa in ay tageen magaaladaasi las anod islamarkaana halkaasi laga cabsi qabo in magaaladaasi ay ku farsameeyaan qaraxyo iyo weliba in ay ciidamada somalilan ay qaraxyo ugu xidhaan xerooyinkooda arintaasi oo noqon karaysa mid halisa waana farsamooyinka aadka layaabkawale ay isticmaalaan kooxaha rdixsada ee shabaabka oo sida la yaqaano intaaanay weerarin saldhigyada iyo weliba goobaha ay kusugan yihiin dowladu ay guud ahaan ua nbaabuur ismidaamina kuwaasi oo marka dambe ay ufududatama u sahnaato in xeradaasi ay gacanta ku dhigaan amaay gudaha ugalaanba arintaasina waxaa looga digay ciidamada somalilan ee kusugan duleedka magaaladaasi laascanood iyo saldhiga weyn ee goojacade inkasta oo goojacade ay kasoo sokeeyaan guutooyin kala duwan oo waardiya ka hayaa saldhigaasi weyn ee somalilan ay ku leedahay gudaha magaaladaasi laasxanood askarta kasoo goostay ha-ada nabadsugida ee sirtoonka qaranka ay haatan kusugan gudaha magaalada lasaaano islamarkaana loga sheekiisanaya in walxahaasi qarxa ay farsameeyaan waxaa kamid a amiin sahal dubad indhacase nin lagu magacaabo oo ahaa sarkaal katirsan ha-ada nabadsugida waxaana uu mudo dheer ka shaqeynaya hayadaasi nabadsugida isagoo u qabirsanaa walxaha qarxa iyo weliba qeybta miinooyinka waxaana u ahaa sarkaal ka tirsan qaybta miinooyinka ee afar iyo afartan waxaa uu haatan ku sugan yahay gudaha magaalada laascaanood waxaana la sheegay in uu farsameyn karayo walxaq qaraxa oo ka dhici karaya ama guud ahaan lagu farsameyn karaya gudaha magaaladaasi laascaanood islamarkaana la doonayo in lagu weeraro ciidamada somalilan ee duleedka magaalada laascaanood ku sugan dad badan ayaana uga digay in arintaasi ay noqon karayso mid halis ku ah ciidamada somalilan oo aan horey ula qabsanin weerarada qaraxyada iyo weliba qaabkan halista badan ee ay ciidamada a c c haatan waxu diyaaranayaan doonayaana in ay ku weeraraan saldhigyada waaweyn ee ku yaala daleedka magaaladaasi laasxaanood ee ciidamada somalilan waa tahay hatan aniegna warka naga soo gaaraya dhanka galbeedka gobolka city dagaallo aada u xoog badan ayaa ka soconaya galbeedka gobolkaasi city islamarkaan ciidamada deegaanka soomaalida ee xoogga gaarka ayaa si toos <muchas> uga qaybqaadanaya dagaalkaasi oo gadaal kaga biiray waxaana ay sheegeen ciidamada lewbolisku inay cagta mariyeen fahiisimihii ay lahaayeen ciidamada lewboliska ee deegaanka canfarta kuwaasi oo saldhigya waaweyn kulahaa galbeedka gobolka city halkaasina kaga soo duuli jiray dadka shacabka ah ee ku sugnaa galbeedka city oo qax iyo dhibaatooyin kala duwan ay u geysanayeen sanadyadii lasoo dhaafay balse ciidamada lewbolisku waxay sheegeen in ay guud ahaanba burburiyeen fadhiisimahaasi iyo weliba goobihii ay ku sugnaayeen kooxahaasi ama ciidamadaasi liwboliska deegaanka canfarta waxaay sidoo kale sheegeen inay anyway, haawanayaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala xuduudka soomaalida iyo canfarta oo ay isaga carareen ciidamadii canfarta waxaa sidoo kale wararku ay intaasi ku darayaan in la laayay saraakiishii ugu sareysay ciidamada lew boliska deegaanka canfarta arrintaasi oo warwar xoog badan ku abuurtay madaxdii deegaanka canfarta madaxweyne awal arba madaxweynaha deegaanka canfarta ayaa la sheegay in uu ka baxay deegaankaasi canfarta islamarkaana uu u duulay dhanka magaalada adisabaab ee xarunta wadankaasi etoobiya si halkaasi oo kulan deg dega ula qaato ra-iisal wasaare abiy axmed uuna uga hadlo xaalada degaanka canfarta u haatan kusuganyahay iyo weliba qaabka halista badan e ciidamada leoolska deganka soomaalida u weerareen fadisimai kala duwana ee ciidamada deganka canfatadamgsmli kuma asa tallaabin xuduudka soomaalida iyo canfarta waxaana iyagu ay kusuganyihiin degaankooda qaybihii ay kagasoo duulen canfarta ayn kakiciyeen oo hatan aykusugany taga islamarkaan ay ku sugneyn dhul soomaaliyeed oo ay fadiisimo ka sameysteenba haatana ay u qaateenba inay iyagu leeyihiin oo ay ku doodayaan ciidamada leobolisa dadka shacabka ee deegaankaasi waxa ay u sheegeen isla markaanaay ka codsadeen in dhinac kale u tallaabaan oo ay la wareegaan magaalooyinka deegaanka canfarta si loo tuso canfarta xanuunka ay ledahay in dhul aanad lahayn aad qabsatid ooaad xoog ku haysati balse ciidamadadegankasoomaalida ayaa arintaasi ka biydiisan dagaalku wli wa socda islamarkaanawaa ciidamada leoolisku ay samaynaaan haatan howlgalo kala duwan inkasta oo aanay jirin cid haatan si adag ula dagaalamaysa oo koohi iyo canfarta ay guud ahaanba xilligan jabeen akhyaarta sharaftale hawada nagala socoto wuu tanya kulanti dambe nabadgeliyo